munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay adeeg cusub oo isku xiri doona gawaarida tagaasida ah iyo macaamiisha raba inay isticmaalaan ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka hirgelisay shirkadda Rikaab oo ah shirkad hindisahan lahayd. Xafladdan lagu soo bandhigayay adeega cusub ee isku xiri doona dadweynaha iyo darawallada gawaarida tagaasida ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada, darawallada gawaarida, iyo qeybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Kismaayo. Adeegan cusub oo ay shirkaddan soo bandhigtay ayaa ah adeeg online ah oo bulshada u fududeynaya inay si degdeg ah u heli karaan gaadiidka daqiiqad kooban oo loogu magacdaray dalbashada fudud ee offline booking. Cumar Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Rikaab oo faahfaahin ka bixiyay waxa ay qaban doonto shirkaddan iyo habka ay u shaqeyn doonto. Shirkaddu waxay shaqeynaysaa muddo 3 sano ah. Wuxuu qadar Ilaahay maanta in magaalada Kismaayo laga daahfuro. Shirkaddu adeega dadka u qabanaysa waxa waaye inay fududeyso macaamiisha u baahan gaadiidka tagsiga ah u baahan iyo maxaa la dhihi jiray darawalladii ku shaqaysanahay magaalada Kismaayo joogay inay ishelaan. Shirkadda Rikaab wax baabuur ah oo ayada ay leedahay oo ay ku shaqaysanaysa ma ay jiraan. Keliya waxaa waaye dadka deegaanka ee baabuurtooda ama tagaasileyda ay leeyihiin in ay helaan shaqo ay helaan si fududna ay ku helaan. Adeega intaas waxaa dheer waa adeeg free ah oo wax laga rabo tagaasida aysan jirin. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta JCC ayaa ka hadlay soona dhaweeyay shirkaddan. Shirkadda Rikaab waa soo dhaweyneynaa ka rag ganacsi ahaan. Ganacsatadana dee cid walbo ganacsiga oo waddanka maalgashanaysa waa soo dhaweyneynaa. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Axmed Taqal ayaa dhankiisa soo dhaweeyay adeega cusub oo ay shirkaddan soo kordhisay. Waxa uuna bogaadiyay shaqo abuur dhalinyaro. Nabadoon Xamdi Cali Xaraaro oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland, qaybna ka ahaa martidii ku casuumnayd munaasabadan, ayaa si weyn u soo dhaweeyay adeegan. Shirkadda cusub ee Rikaab oo runtii adeeg aynaan horey u heray oo arag oo cusub inoo keentay. Adeegaas oo ah inaad lacag la'aan aad ku wacanayso tagsigii. Qaar ka mid ah darawallada gawaarida ayaa soo dhaweeyay shirkaddan oo ka hadlay madasha iyaga oo sheegay inay adeegan aad ula dhacsan yihiin. Waxaan aad u mahadcelinayaa adeega noo soo furay Rikaab, aad baa u mahadsantahay. Soo dhaweynaya oon ku faraxsannahay shirkaddan cusub ee Rikaab, adeeg fiican oo soo dhaweynayna weeyaan. Cawil Cabdi Cabdullaahi Labaqiid, Jubbaland TV.